rabadan kariim daawad yaal meel kastoo joogtaan ku soo dhawaada wararkii telefishinka caalamiga star oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada hargeysa oo warkana waxaa idiin soo tabin doona anigo cismaan axmed cismaana qodobada ugu doorkaroon ee aad wararkay ku daawan doontaana daawad yaal waxaa ka mid ah madaxweynaha soomaaliland axmed maxamed maxamuud siiraayo ayaa kulan kula yeeshay xarunta madaxtooyada mas-uuliyiinta asxaabta qaranka kulankan oo lagaga wada hadlayay arrimo la xidhiidha doorashooyinka gudoomiyaha golaha wakiilada soomaalilanna cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro wuxuu ka warbixiyey safar ugu maqnaa dalalka dibadda magaalada laascanood ee gobolkaasi soole waxaa lagu soo rogay bando kadib markii kontaroolka magaaladaasi lagu dilay laba qof magaalada beledweynena waxaa ka dhacay mudaharaad ballaadhan oo lagaga soo horjeedo madaxweynaha soomaaliya halka maamulka koonfur galbeed ee soomaaliyana uu qaaday howlgallo daawadayaal intaasi waa qodobadii warka haatanna ku soo dhowaada wararkeenoo fidsan balse intaynanu gelin wararkeenoo fidsan aynu ku wada nasanno qadar adeega bulshada